ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lidka diyaaradaha waxay ku weerareen diyaarad military oo ku soo xadgudubtay hawada dalkeena Soomaaliya ilaa iyo 3 gantaal ayaa lagu tuuray diyaarada military taa oo la sheegay inay sawiranaysay xarumaha ciidanka xoogga dalkeena ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo iyo Xadbeenaadka Kenya diyaarada ay weerareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in ay si dirqi ah ku baxsatay kadibna ay ku laabatay dalka Kenya oo markii hore ay ka soo kacday محمد أحمد سمتر أو كم ده دتك ديجان كم قال ذا بلد حاوى قبل كجده أو قد كتليفون كأن كل حريري أيام مركو روح كوي دي سيدا أي واحد عن إيه هذا حال كسيدا ويا هاي ساكر وحلقوا بالاستديار ما هنقول وقوه وحصوره ما هو أول صدح كتشتو وعيدا كل كيس التاجن عيدا كنا جنطار يكون في زين دفن ومصر نحن نقول هان ما هنقول عيدا كم كتير أسلام بيتنت برشنت عقبت كم بحال صحوي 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 وقاسو arintaas waa sax weeye waana arag wakaasoo aag ay ciidanka isku fadhiyo way daamar bay ka hayo waxay ka soo gashay dhanka garbaarri xageeda oo wax sawireen ahay een marka loo qosoray dhal adig saayba galsaarka lagu fiid may saddex habeen ba laba habeen oo hore iyo saaka ayaa koow ah inta kale aagagaas gadoon dhawaa iyo maxaan ku raadaa ay jahaaji iyo gadoon dhawaa iyo waxa la yiraahdo eelwaaq inta ka dhaxaysay bulshada quraada aan jeeyinka duqeynaysay xoolaha ku leeyneysay waxa keenay baa isleeyahay rugaha ciidamada ay fadhiyaan bay baasha sawireysay inay sawiratay rabtay hadii hawada saddexaad maxaa taagay diyaaradda meel kale u socodo ciidanka dushiisa maxaa quraada waraysa markii gasaalka lagu ridayo maxaa quraada xuduudeedu ku cararsan maxaa kale doonays diyaaradaha Kenya gaar ahaan kuwa militaryga ayaa la sheegay in marar badan ay si qaldan u isticmaaleen hawada dalkeena iyaga oo habeenkii inta badan soo guureen jiray balse hadda ay u agbadasheen in maalin cad ay hawada dalkeena ku soo xadgudbaan taa oo u muuqata in Kenya ay wado daadansi dagaal Laysta gulagu reyo gulaysta Laysta gulagu reyo gulaysta Kuhirno IBS Bank Gopkasta yi gorkasta Adigo istamala ya IBS Mobile Banking Dixo application ka o istamala adiga IBS Mobile Banking